حالد مقالد بايدا بو احرونتو كميل جاركو امامو الكاكو انفرق البيت صوماليا فراح اي كسي باحيسا وحا مالينتي سدحاد بنان بحي حوغن كسو عدا مقالد بايدا بو احرونتو كميل جاركو امامو الكاكو انفرق البيت صوماليا قودهان ودوينكي وحا حرتي شعب كقيبه سكال الدوان شعب كحرتي ودوينك ايا وحا اي وطان بورر وكو سوريني هاي شيخ مختار روبو علي ابو منصور او احمر شرح او تاغن قبشاد حلك مدحوينها كونفور قلبيت مالينتي خميستا ايد مدى اميسوم اي كافدوبين حرونت مدحتو يدى كونفور قلبيت صوماليا بورك اي وطان شعب كوحا حلك دوجي سؤوي هاي مختار روبو وافري شعب كرهير كونفور قلبيت دمانتو دي واي قيريسين هين وحينا اي كرد واقي ين فرماجة هدعو قود اهام بنا راس راس نو نول ايا وحي كوكا لعيرين ين شعب بنان بحيا عيدمدى بوليسكا غاركا كوفر قلبيت صوماليا يو عيدمدى دوان لغا كيني مغالدى مغدشو عاسمدى دالكا صوماليا اكوسو غنا مغالدى بيدبو مر aan tagay afariirdoodka magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarku amaamulka koonfur galbeed ayaa waxaan shucuurtoodi ka waydiyay qaar ka mid ah dadka banaanbaxayay sida ay u arkayaan xaalada magaalada Baydhabo iyo waxyaabaha ay tiigsanayaan diyaar ma ngihiini oo arday aan karanayn in baso falaan aan tiran tan la ku diyaana ardayda oo fur galbeed iyo anay ka shaqayn tii anay walaan aan noo garanayn ku diyaan ma falaan okay good thank you falaan aan tiran la kan la ku diyaana soo dhawaan ana fogaaday may buu aha qoftaa ha shaqsi aha oo fogaaday imla ma soo dhawaan ana fogaaday oo qoran tiran ha qoran daad tiray shee muqtar oo dalshay indhi magay dalshay soo leen ku biim yaa min shay ku biiyo dambiiri si kastaba ha ahaatee caalamka iyo dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa loo baahan yahay in ay ka jawaabaan fargelinta qawan ee ka socota magaalada Baydhabo isla markaana ay ciidamada gaarka ay u geysanayaan shacabka ku banaanbaxaya si nabad ah in laga daayo xabada iyada oo maalintii saddexaad uu socdo isla markaana ay jiraan dhimasho iyo dhaawac farabadan oo ay geysteen ciidamada booliska muddadii uu socday banaanbaxgan kala duwan ee ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarku ama maamulka koonfur galbeed Soomaaliya dadka banaanbaxay ayaa waxa u badan ardaydi laga soo fasaxay iskuulada waxaana hadda socda in loo diiday shacabkii inay si nabad ah ku banaanbaxaan iyadoo oo dhamaan cid walba laamiga ay soo istaagtaan xabsiga loo taxabayo Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare Star TV magaalada Baydhabo